Salıyor. Hadi. agabkoodii sida uu yahay baahidu ay qabaan intay la-eg tahay intaas inaan soo ururiyo kadibna wixii wax lagaa qaban karana in laga qabto wixii haddii markaas awood aan loo haynna waqtigeedii in lala sugo ayaan ku talagalnay insha allahna waxaan rajaynayaa in wax badan ay noo qabsoomaan in wax badan maxaan ku raadaa guulo aan ka gaarno socodkeyga